tuugtan cawaanka taxanaha adduunyada tiigsigaygii waa ka tala aan ku siiye taariiba isku soo dayin tolka la noolow kigada diyaarada ee cigaale magaalada hargeysana waxaa la soo gaadhsiiyey in ku dhow kontan taariibayaal oo laga soo celiyay dalkaasi liibiya waxaana gegada diyaarada ee cigaal ku soo dhaweeyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ucid wasiirka xidhiidhka golayaasha mas-uuliyiin ka socda hay-adaha dhanka socdaalka oo iga horeysa hay-adda ayom intii munaasabaddani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha dhallinyaradan taariibay isagoo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga cabdikariin axmed maxamed xinif sheegay in dhallinyaradan shaqooyin kala duwan loo abuuri doono mar hadda somaliland timaadeen suuqa kala gala laydin odhan maayo nolosha gacan baa laydinka siin doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Xukuumadda Soomaaliland gacan baydin ka siin doontaa, hay-adaha caalamigana gacan baydin ka siin doonaan. Halkan maanta waxaa yimi 50 baanu ka filaynay, 49 baa imika halkan maraya. Qofka kale reerkooda garowga gaadhi ugaan geergareeyo xalay buu soo galay Hargeysa. Halkan idinkumaanu soo dhoweyn oo keliya intayada halkan ka muuqata, balse waxaan idiin sheegayaa muddo dheer in xukuumadda iyo mas-uuliyiintu ay ku mashquulsanaayeen sidii ay ubadkoodu nabadgelyo ugu soo noqon lahaayeen iyagoo la xidhiidhaya hay-adaha qaramada midoobay iyo dowladdii aa martida u ahaydeen ee Liibiya iyo cid kastoo ay suurtagal tahay inay suuro geliyaan inaad si nabadgelya halkan ku timaadaan. Ku tageen safarkii ay galeen in badanna weli way ku maqan tahay, midba meel ku sugan yahayba. Intiinan unbaa laga bogan karaa maanta waalidkoodu niyadoodu ku dayi kartaa. Kumayaal iyo kumayaal waalid ah ayaa beerkoodu haldaraya oo meel ay kaga warabaan ubadkoodii, aan garanaynin. Taa waxaa keenay tala xumo, ilaa tala isuma kaa sheegto. Waxaa hadalkaas ku dhan yahay, waxaan filaynaa inaad maanta raggu niwaankii kufee haddana kacee inaad waaye arag ku soo noqoteen socodka, ayaan rajaynaynaa. Tagana waxa weeye waxay naga burburay qoyskii waxaa ka baxay meesha xilkii aabonimaa ka baxay. Aabbii baa qayliya, hooyadii baa kusoo barxistay. Waan ogay inteena badan hooyaa lacagta ka bixisay, aabba maydamuu ogay waqayliyay. Waxaana weynayna qoyska dib u dhisnaa, bulshada qoyska ka dhisantaa, waynu qoyska dhisnaa. Dowladda waxa weeye inay ummadda shaqo u samaysaa, waayna waxay haysana cadaalad ku bixisaa. Shaqada yaraa la helo ee dowladda ka soo baxa, markuu inankii eeda helayna uu shaqo waayo, kii dhiida helana shaqo helo oo eex lagu seeyo, waxay ka tahay waxyaalaha dhiirigeliyey magaraansaaye taariibteenna kulmiyaa dowladda hayay. Haddaa kulmiya waa kaynoo faanay, yidhi cid kalena ma tahriibiso, idinka waydi soo celin hadday ilaaheen da waa fiican. Kii laga tahriibna waxaa kulmiya ka soo celin, waa kulmiya insha allah. Wax u dhisiyaana waa kulmiya, marka iyaga waa eegina waana waa ku dulaalina insha allah. Intii munaasabaddani lagu jiray waxaanu dhallinyarada kala duwan weydiinay daroonkooda iyagoo ka warbixiyay xaaladihii kala duwana ay soo mareen intii taariibka ay ku jireen, iyagoo dhanka kalena halkaasi ku soo dhaweeyeen waalidiinta qaar ka mid a dhallinyaradaasi. Walaal, waxyaabihii igu badnaaan ka arko magafee waxaa ka mid ahaa waxaan ku jiray 2018 bishii koowaad, dhallinyaradii ka baxsatay magafe oo tiradii abid ugu badnayd ka mid ahayd, annakoo lacagtii bixinayna lagu dilayey, na lagu eryaday dhashiika iyo suug miidhana la dhacayay, annakoo lacagtaydii bixinay oo rabnaa IOM ama UN labada taan helo inaan u tagno oo dalkaygana loo celiyo ama urbana loo qaado, annakoo doonayna oo ay rasaas badan oo masaajidkii aan galnay ay 1000 jeer soo weerareen. Wallahi dhibaatada ugu badan aan arkay waa nin lacagtiisii bixiyey oo haddana la rabo in la eryado, iyadoon haddana laga doonayn lacag kale in laga qaado oo cambusaad tahay cambusaadu. Dhibaatooyin badan marka laga sii maadaama jumlo dhigayoo maanta wax naga dhimana raadinaya ma jirtaba kurood baan sanaa wadankii Soomaaliland baa joognaa. Wallahi taraafiga maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay. Waxaa saray tuusan bixi toonki baa ahayd bishii shaqaad baa ahayd intaasoo dhanna waxaan sheegay Liibiya
والله ما شاء الله الحمد لله وانسك وانك سنة ما شاء الله ورب حسنا سومالي أكو سلامني سومالي ودن كي عن ما تهور ملك عن جرسيو أيا إن شاء الله والله أنت سوى ودن الله ما تاري دور ما تاري سو حدث كل تاري والله الواحد حنك تاري حقا إلا يمن مك بحي حقا إلا يمن مك بحي إلا السودان إلا ليبيا ساسا كسي قالي والله الواحد حن تاري إن لا بد أكون يا تدوي تون كي بشي شنات ويا ما أنت ليبيا مركب سنوات أما كتشرنو أمان كوبا على سنو أنا كل دي باتوني madaxweynaha iyo qaabilay qaabilaadna loo fidiyay soo dhaweynta sida deenan loo soo dhaqmay yaa miyada ugu weyn oo ah inaan helay xurriyadeeda ankaygu maanta aad buu wanaagsanyahay maasha allah ilaahay nimcadii baan ku jiraa aad baan u wanaagsanahay maanta maadaama aan arkay wiilkaygii aad baan u fiicanahay maanta wanaagsanahay waxay iga maqnaa sanad iyo bil iyo toddoba cisho haa inkaasuma iga taariibay اسمان احمد اسمان ستار تي هرقيسه